Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Bey ayaa hore u sheegay in ay guuleysteen xiriir uu la sameeyay madaxweynayaal ka mid ah dalalka Afrika. Waxa uu sidoo kale khadka telefoonka maanta kula xiriiray saddex ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo sidoo kale gudoomiyaha qaramada midoobay u qaabilsan Afrika iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in uu maanta kulankaasi dhinaca telefoonka ula yeeshay madaxda saddexda dal Afrikaanka ah oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha Senegal, Mali, madaxweynaha Koonfur Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Filigis, ay dhammaantood ka wada hadleen isla markaana uu ku bogaadiyey wadahadalada wax ku oolka ah ee khadka telefoonka ay la yeesheen. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay la shaqayn doonaan isla markaana ay sii xoojin doonaan xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Afrika. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xiriirkani bilbilow u yahay xiriir guuleystay oo hore u sheegay inuu la yeeshay madaxweynayaashaasi. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa ay wada hadleen gudoomiyaha qaramada midoobay midowga Afrika u qaabilsan, waxaana ka wada hadleen arrimaha ka socda dalka Itoobiya, isagoo oo sheegay sidoo kale in ay khadka telefoonka ka wada hadleen xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in gudoomiyaha qaramada midoobay u qaabilsan Afrika uu kala hadlay arrimaha taagan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadalkiisa ku bilaabay waxaan wada hadal midho dhal ah oo khadka telefoonka kula yeeshay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio iyo sidoo kale gudoomiyaha midowga Afrika Musa. Ra'iisul Wasaaraha ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa oo bulshada kula xiriira ku sheegay Itoobiya iyadoo ah xubin aasaasi oo ka tirsan qaramada midoobay iyo midowga Afrika ayaa Itoobiya waxay sii wadi doontaa dhaqdhaqaaqeeda dhinacyo badan ku salaysan, isaga oo sheegay in tiraan badan loo hayo madax banaanida dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Bey oo sheegay inuu ka soo noqday jiida hore dagaalka islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dagaalka TPLF islamarkaana aanu ka soo noqon doonin furinta dagaalka ilaa iyo dowladdiisu ay gacanta ku dhigto fallaagada islamarkaana ay soo afjirto dagaalka. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.